Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Soomaaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa raaligelin ka bixiyay dhacdadii maalinnimadii Isniinta aynu ka soo gudubnay ka dhacday golahaasi, taasi oo gacan ka hadal ku dhex maray ciidamada ammaanka iyo xildhibaanadii golahaasi. Hadalladii uu halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha golaha wakiiladuna waxaa ka mid ahaa iyo shir guddoonka ee dhammaan xubnaha golaha wakiilada ee uu goluhu ka kooban yahay, waxayna ahayd runtii dabeecadaha golayaasha noocan oo kale abay ka mid tahay in khilaaf uu yimaado aragtida sharciga la isku khilaafo, qolabana dhinac bay iska taagtay aragti sharci oo golaha taallay, waana arrimaha uu dastuurku u jidaynayo xildhibaanku inuu aragtidiisa cabiri karo oo uu soo jeedin karo. Taas uunbayna ku salaysnayd wixii xildhibaanada iyo mudanayaasha golaha dhex yaalay, taasay ku salaysnayd. Waxayna ahayd runtii intaas uun ay ku dhammaato waxay yimid uun oo runtii dheeraadka ah waxay ahayd qalalaasihii yaraa ee amni ee meesha ka dhacay, wuxuuna ku yimi isfaham darro oo runtii iyadoo aan wax weyni jirin oo laba xildhibaan oo isafdhaafay ay dhacday oo ay gacani dhex martay, si badanna loo dhammaystirayay karayay in ciidamada amniga qoladii u joogtay goluhu ay cabasho gudbiyeen oo taliska guud ciidanka u gudbiyeen, taasayna ciidankii kale ee booliisku ku yimaadeen. Waxayna u yimaadeen runtii arrin amni uuno dee warwar ay qabeen oo goluhu waa golo xasaasi ah, waa golihii xeer dejinta ee dalka, saameyntiisu leeyahay. Markaa laftigeedana warmaqabtadii uunbay ka dhacday buuqii kale ee ka dhacay meeshuna, isfaham xumadii iyo iyadoo aan lays ogeyn oo aanu jirin wax maaragtay communication oo u dhexeeya labada qolo ayaa keentay in uu dhaco xoogaagii qalalaasaha ee halkaa ka dhacay. Runtii gudoomiye ahaan iyo shir guddoon ahaanna aad baan uga xunnahay, waxaanu runtii ka xunnahay iyadana cid kastoo wax ku gaadheen halkaas oo ay ugu horreeyaan ciidamadii amniga wixii dhibaato ahee gaadhay, xildhibaanadii golaha wixii dhibaato ahee gaadhay, iyo ciddii kale ee ama ha noqoto saxaafad ama dadkii kale ee goobta joogay wixii dhibaatay soo gaadhay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Tafaasiirteeda sharci bayna ku kala baxayaan goluhu, cid cid buquurinaysaana ma jirto, xumaan golaha dhex taallaana ma jirto, buunbuunin kalena ma jirto. Waa uun intaas golaha hawshii howlihii goluhuna wixii dhexdooda yaalayna isaga dhammaystiraya oo si wanaagsan u dhammaystiraya, shaqooyinkiisii caadiga ahaa day to dayga ahaana isagaa usoo noqonaya oo goluhu kusoo noqonaya, intaasuun bay ahayd. Marka waxaan jeclahay cid kasta oo arintaa ka samaysay ama buunbuunisay ama laga yaabo inay xog uga baahnayd oo doonaysay inay xog ka hesho waxa dhacay intaasay ahayd. Xildhibaano isku aragti isku diiday, qolada halka fadhiistay, qolada xaggaas tagtay, qas yar iyo gacankaada yaroo dhacay iyo isfahmi waagaas markii hore soo dhex galay ee qolada amniguna dabacday inay si u xalliyaan qolyihii xildhibaanaduna iyagoo warbaqabta ah ay qaab kale uga jawaabeen. Intaasuun bay ahayd. Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV, galada Hargeysa. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Maxamiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1/4 gees nasiib wanaagsan.